meeshaan waa ay buqco la yiraahdo tuulo ooman biyaan helnay biyaha madax xasan sheekada lagu helay madaxiisa la haraaji madax xildulle in oo maga haddii ilaahay ku idmayo baar qaba in caal la helay darow la waxa laga magaar hadaan dabada u qab halgankii ka bacdi waxaan helnay wax badan oo ilaahay lagu minaystay ayaan helnay waxaa ka mid ah ceelka haddii aad arkaysin waa kana barkadiisu waa kuwaas waa kana hantiisu waa tan ciilki waa kana soolaradu waa kuwan tuubooyinkiisu ilaa tuuladay talaalan yihiin iyo meel walba waa helnay ceelkaas waxaan kaloon helnay waxbarasho iskuul aan helnay waxbarasho aan helnay waxaan kaloon helnay xarun caafimaad ayaan helnay insha allahu tacaala wax badan oo kale waa rajaynaynaa baahidii tii ugu weyneed waa biyaha meeshan waa abweyna la yiraa oon leeahaa jirtay tuulo ooman la yiraa ee ahaa jirtay markiidii hore tuulo ooman biyaha rabtaan laga cabaa waxay ahaa jireen ceeldheer meel la yiraa oo ummaddu ay taqaana 70 kilomitir ama 65 intaasay ahayd ilaahay nagu marnaystay cadowgii markuu ilaahay naga dulqaaday oo waddanku nabadgelyo uu noqday intaasa ilaahay lagu minaystay dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay oo madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaaminaa waxaan leeyahay waa u mahadcelinaynaa marka hore garab ayayna siiyeen waana garab qabteen waan xureeyeen waan noo dadaaleen tuuladan wax badan ay soo martay oo habsaama waxa ugu daray col colkii ilaahay gii macbuudahay iyo dawladda aan ku mahadinayna hubka ku bixday oo dadaalka ku bixday haddan waa caafimaad ay u baxday biyaan helnay tuulo oo manay ahaa jirtay biyaan helnay wax biyahan iyo dawladda aan uga mahad hayna colkii waa laga qaadmay biyihii oonkii waa laga qaadmay waaweyntahay magaceedu waaweyn yahay markii horeen tuulo ooma la dhihi jiray oo oon badan loogu rafaaday oo dad iyo dunyo xataa oon ku laayay waa laga soo gudbay ilaahay baa loo naxariistay waxaan ku mahadinaynaa ilaahaygii weynaana abuurtay aan ku mahadinaynaa waa laloo dadaalay dadaalka laloo dadaalayna ilaahay naaqus dhambo lagama gelsho waa laloo dadaalay dhiig baa loo huray dhulkaa loo galay dowladdaan ku mahadinaynaa ilaahay weyn iyo dowladdaan ku mahadinaynaa biyaa la helay tubooyin maa la helay farwaalay ilaahay looga dhigay ilaahay iba share lagama gasho dowladda waa ku mahadinaynaa ilaahaygii weynaa waa ku mahadinaynaa diinta rabbigay waa ku mahadinaynaa wax walbaan cugsanay intaas mahad u heedi ka gaarto taariikhda waaweyn wax badanaa la soo maray wax badanaa la soo maray cunaqabatooyin badanaa la soo maray naftaa la qabatay dhuubka nafta dad loogu shubay bini'aadanimada ka soo horjeeda islaam baa loo baxay diimaa loo baxday dowlaa loo baxday ilaaheeyaa la garab qabtay intaas intii wax loo qabatay oo xabadda miday ku dileen iyo miday ku fogeeyeen waxay ka dhigay aan ku mahadinaynaa intaasaan ku mahadinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay madaxiisa ha raajiyo waa mahadsan yahay caafimaad taama asiga ha siiyo dhagaxyada dharaaha kuma dhacaan aniga intaasaan gaar u leeyahay deegaankan xur waa 2 sano xur yahay meeshaan waa ay buqco la yiraahdo tuulo ooman biyaan helnay biyaas waxaan ku mahadinaynaa ilaahay weyn intii ka sokeydana dowladda soomaaliya haddii federaal tahay haddii hirshabeel tahay in alle intii deegaanbay u baahan yihiin aan u baahanahay alxamdulillaah markii biyaan haysanaa midaasaan hadda dowladda soomaaliya ay laga caawidoon haysanaa salaam ma haysateen intaan dagaalka la geeyay ma haysan tuulo oomanaba magacayno ahay bergana waa alxamdulillaahi waa buuqa biyo loo burbura waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaynu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan
سيلا مدا وحال عاي كلب حكرتا اي تي ام يدو دالك اي دي بدا وحاد كتران كرتا تيك دادا ديارة دها بصاسكا اما ترين ندا وحادنا اوغا اديغن كرتا سوقيدا عالم كودان اي بي اس بانكي وحاولا غاري هاي قان انتا محاميشا لباطني اقصا وانا بانكي كلي اي بحياه اديك تي سكار بودهان دالك سيدو كلانا وبانكي كلي اي بحياه اديك مستركار لما يسترن حدبا معميل كفا ايديسو قيمة لمستان اتفا اوبالارن اي نفوسا ميناي قيمة لمستو وحاي سعندون تهم داعي من اي بوقو حرنطا اي بي اسي فوغلو وهراء قادو كاركا قوابون.